a ver que callo cruzada. Vía la iglesia, vía la calle, la calle iglesia, me la enjo como acá. Así ni sabía de ir a Marte, a un callo cruzada, vía la calle, vía la calle, calle iglesia, me la enjo como acá. Bajé mi destino. Waha hasta la madre. Solo vas a suggerir, ojo, Angela, y suggerir, Angela, así es, ala, le dirá. Ah, waha la mahasso. Y le digo, vigila. Waha, no lo gore. A ver que, callo. Callo, cusada. Vía la iglesia. Vía la calle, no con el. Callo, iglesia. Mira, yo como acá. No, ya, ya. Y la calle, yo le digo, así va. Mahajonin o apostol su dasar wa wa limana musumi sene so kalme ya e wa isya e wa usar ila ilahi kabaka e wa isya miya gajo gajo wa be angre jene e wa isya e wa wa sa nambe ga be ya ila wa be ka Google mahaso porque na ta mahaso Wahan hasta male. Un guru mahaso. Luego a goan sai. Mera jogo maka. Ella hi a wahka osana. E wahi si esana. Yo ilan. Pago mahaso. Luego a goan sai. Pisti mera jogo maka. Arhana male. Arhana mahaso. Wahan e gajo. Hai gajo ang kusahle. Mantana. Mantana gajo ang kujoga. Waxaan haasan mal qolaan barkilaan kulli waxba ma jiraan ugu haasan maas oo lacad isku leeli waxaan u qeyran la dhibaatada haysta aabe marka aabe dhibaata aada u weynaa haysta saxarada ma ceshan karo kaadada way dhibaysaa cunto ma haysto hooy ma haysto dhibaata aada u weyn haysta xanuunkana waxa uga daran gaajada mid baa la yiraahdaa ninkan aan ag fadhiya waa sayagan ilmaha u dhalay waa 88 jir waxa waaye afar sano sidan ahaa hadda laakiin sanad buu hadda lugta sidan ka yahay waxa waaye lugta laga soo gooyay saxaradii way socotaa maxaan ku rahdaa inta korkeeda waa laga qalay dhinacan biyaha kaga jira macaluul wax allaale waxaan u haayo ilaahay abuurtay male wax ilaahay noogu maqan yahay ma ogi muslimiinta waxaan ku codsanayaa inay dal iyo dibad joogaan ninkan ay soo kaalmeeyaan guri ma u haysto meel uu seexdo ma lahan wuxuu cuno ma haysto daawo ma haysto 50,000 oo kenya mariya laygu yeeshay waan iska joojiyey anigii salaata shukri baan iska tukada wax ilaahay baa keenaa idhaahdaa marka walaalayaal waxaan codsanayaa ninka uu 88 jir oo dhibkan aragtay ku jiro oo aniga ilmihii aan ku rafaadnay dadkiisana inta ayna joogin meel walba waxaan ka codsanayaa muslimiinta dal iyo dibad jooga xasan yuusuf cali oo da'dan ah inay la soo kaalmeeyaan dhinacana biyaha ka galay lugti waata weyn bogsanin sariir ma haysto barkin ma haysto hooy ma haysto wuxuu cuno ma haysto biyo madow baan siiyaa biyo madow oo sidoodii ah biyihii madow way dhaafayaan haddana kaadida baa ku dhegaysa kaadida baa qabanaysa marka walaalayaalow daawo iyo waxaan codsanayaa daawo in lala soo gaaro deyntana laga bixiyo meel uu seexdo iyo daawo iyo daryeel baan u baahanahay inuu gaajo u nafbaxana waa xabku hadda marka wiilku nagu soo socdo ilaahay khayr allah siiye waan qaban kari weyne mamana hayna waxaan hayana mar 50,000 ba hadda la igu leeyahay farqaha la haysa daawo iyo daayo saan u qaaday caano meel aan ka keenana ma hayo waxaan hayaa kabarwaa hadaan raadiyo kama raadin karo asagii maan ag fadhiyaa marka dal iyo dibad allah hayna sharafay waxa inaga codsanaya ninka inay iga soo maxaan ku raadaa il raximeed ku soo fiirisaan baa inaga codsanaya dhinacii waaka hadda waa madow yahay dhinaciis biyaa galay dhinaca biyaa ka galay dhinacan wuu diiday lugti waata ma bogsanin way tolan tahay inay hadda la qaado oo lasoo daaweeyo tallaabadii la qaado waa shirin ani waxba ma hayo wax ma waaye waa ilaahay laakiin muslimiintan ba u bandhigay oon qarin kari waayo intaa qarinaya wadaadkan ee daraskeena ah ee xanuunsan 88 jirka ah muxuu ahay oo aad buu xanuunsan yahay waa nin curyaan ah lugtiya bolashay waa la soo jaray waa reer aad u talaabaysan oo yacni aan wax cunto iyo hooy midna toona iyo gogol aan haysanin annaga waxaan nahay jiiraan hadda annagana waxaan iska nahay dad qaxooti ah waxba uma awoodi karno oonaan damaanta ku caawino walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa intii islaam ah ee danqanayso inuu ilaahay muxuu ah inii naxariisto inuu ilaahay inii naxariisto wadaadka miskiinka ah inaad soo caabisaan inuu ilaahay inii naxariisto
inuu ilaahay naxariisto wadaadka maskiinka ah inuu hooy la'aanta ah ee jiiraanka aanahay inaad u naxariisataan ilaahay isu naxariistu dhahay haddaa naxariis iiga baahan tihiin annaga waxaanaha dad islaam ah laakiin waxaan ku tarno ma haysano waan ka danqarnaa waxaanahay jiiraan waxba uma aboodno marka walaalaha muslimiinta ninkii wax nagu dhaamo reerkaa waxaa ku soo taro idinkoo ilaahay ka cabsanaysaan walaalyaalow taas baan iiga cabsanaynaa marka jiiraan baannahay intaabaan bananiinii dhahaya maanta intii danqanay soo islaam ah